جمهوريه الصوماليه تاريخده يجوز انا مد الصوماليه با وحي كو سلاسنيد مبادي جوز او مد الصوماليه ما لي جكتبه صلو احيد ان marka laga reebo halgamadii dhaadheera ee ila ahmed guray taxna ee sadda socoteen in soomaaliya xisbiga xurriyey xisbiga ka halgamay waxa weynaa xisbiga la oran jiray SYL inuu ahayd in actually lagu aasaasay dirnaba in 1942 uu horseeday xorriyad ummada soomaaliyeed shucaac uu noqday midnimada soomaaliyeed marka mabaadiidii lagu aasaasay ummada soomaaliyeed waagaas runtii wax u dhigma maahayn go'aanka meesha ka soo baxay soo kale dowladdii daakhaliyadda ahayd ee gaarsiisay soomaaliya xorriyadda 10 sano ee mudane cabdullaahi ciise madaxda uu ahaa xataa waxay diiday in xadka soomaaliya la qeexo sal la socotaan ilaa iyo maahanka maanta soomaaliya itoobiya xadka laga soo bilaabo doono ilaa laga gaaro waqooyiga soomaaliya xal aqoonsiya ma jir waa xag temporary ah wey marka weligeed ummadda soomaaliyeed ma aqoonsan yani dhulka soomaaliyeed inuusan ahayn dhulka baxsan dadka soomaaliyeed nimadiisa taa wikii jibinaysay dowladdii rayidka ahayd ee 1960-kii xornimada qaadatay ilaa 69-kiina saasoo kale dagaalayba u gashay qadiyadan iyo yani walaalaha soomaaliyeed lafahooda waxay yaallaan muxuu ahaa in dhulkan hadda aan joogno in xalana yaa ugu caansan raggii waagaa dagaalka galay maanta waa ninka calanka asagoo isku duubay ee ku dhintay magaalada xamarna waa xalane airportkay ku agtaala taana mabaadideeda way jabtay ku dhisnayd ummadda soomaaliyeed inay mid tahay walaalo tahay dowladda soomaaliyeedna dhulkaas ayna aqoonsanayn dhul maaragtay dad kale gacanta ugu jira waxaa ku xigay dowladdii kacaanka saasoo kale dagaalkii 77-kooda intuu ka dhacay magaalada hadda aan joogno jijiga la yiraahdo kaaramadha inta u dhexay saxaado ilaa xadka soomaaliya ugeeraan 20 kun oo wiilo soomaaliya iyo gabdhood oo soomaaliya ka yimid baa lafahooda yaallaan taasna way jabinaysay yani loo aqoonsada halganka ummadda soomaaliyeed inuu argagixisan yahay dambi wuxuu ka galay shuhadadii soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ahaa iyo shuhadadii soomaali galbeed halka ku dhimatay waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa dowladii kumeelgaarka ahaa 1991 ka dambeeyey ilaa 2018 hal dowlado falkaas aqoonsatay ma jirin marka go-aanka soo baxay 18 August 2017 wuxuu ahaa go-aan dhaawacay ruuxadda iyo midnimada iyo dadnimada ummadda soomaaliyeed lagu waxyeelayay nin nafti hura ah isla markaana jabhada xaqudir halgamaysa shacabka soomaaliyeed xaqiisa raadinaysa aaminsan midnimada soomaaliyeed kana muuqata saameheeda maaragtay ummadda midnimada soomaaliyeed in wax loo dhimay bay ahayd runtii marka go-aankii ay sida geesinimada u gaareen kabineetka soomaaliya ee uu hogaaminayay mudane maxamed rooble xuseen rooble wuxuu ahaa go-aan geesinimo leh oo taariikhdii ummadda soomaaliyeed sharafteeda iyo heybadeeda soo celiyey aadna waan usoo dhoweyneynaa waxaan u aragnaa vindication wax ingiriisku yiraahdo ah yani in dhibkii ku dhacay yani qalbiga ummadda soomaaliyeed la dhayay oo runtii wax weyn ummadda soomaaliyeed runtii wax u taray waxaa yani xusid mudan go-aankaas uma taabano keliya soomaalida ku nool dowladnimada soomaaliyeed laakiin qof kasta soomaali ah min laga soo bilaabo laamo agaarkeeda ilaa obok ilaa muxuu ahaa riginder dadka soomaaliyeed way gelgishay arrinta ayada marka runtii xalay farxad bay u ahayd runtiina wax lagu farxo weeye waana ku mahadinayna kabinetka soomaaliya guud ahaan dowladda soomaaliyeed oo idil shacabka soomaaliyeed intii ka qayb gashay waxaanan u aragnaa arrintaas inay tahay guul ummadda soomaaliyeed soo hoyatay annagana waxay muujinaysaa xaqa soomaalida u dagaalamayna inaan xaq darro ahayn aan nahay urur gobolnimo doona oo shacab soomaaliyeed xaqiisa raadinaya.